diyaarado la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya ayaa xalay duqeyn u geystay qoys degan degmada Ceelcadda ee gobolka Gedo. Qoyskani oo ka koobnaa 5 qof hooyo iyo 4 caruur ah ayaa waxa geeriyootay gabar, halka 3 wiil iyo hooyadoodna ay haatan ku sugan yihiin isbitaalka Shifa ee degmada Beled Xaawo. Wiil ka mid ah caruurta ayaa waxa uu wajahayaa xaalad adag, iyadoo la sheegay in isbitaalka Beled Xaawo aan waxba looga qaban karin. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ayaa loogu baaqay in gargaar caafimaad ay u fidiso qoyskani oo haatan xaalad adag wajahaya. Diyaaradaha ujeeddo kale leeyihiin, mala shabaabna ma raadsanayaan, waxay raadsanayaan caruurta iyo geel iyo ariga. Wayna baabi'iyeen, raashinkii waan karsan weynay, dabkii waan shidan weynay, waan baabaanay. Dowlad noo doodo oo muxuu ahay dadkaas nagala hadashana ay ka geeriyoodeen dadka qaar dhaawacmeen ilaah goob uga dhayo wax soona noqday way ficilka waana ficil wuxushnimo maalin kastana hadii dadku tacsi kuma jiri karaan waxay u baahan yihiin in wax looga qabto waxaan cod dheer ku leenahay dadka wax hageysanayo oo mahadsta iyo dadka haliinkiisa hel caruurtooda dhexseeco ragga wax ku daayo inay ka waajoodaan waxyaalaha noocaan ah. Marka ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa masaakiinta aan oo kale fsaniin caafimaadkooda si sariic dib ugu yaalkusiin. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka diinta ee awqaafta dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada. Wafdiga ka socda dalka Jabuuti ayaa Muqdisho uu qayb galaya munaasabadda soo bandhigidda filimka taariikhda dib u qorashada qaranimada Soomaaliya ee sanadkii 2000 laguna soo dhisay magaalada Carte ee waddanka Jabuuti. Wasiirka diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Rowo Cali, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadija Maxamed Diiriye, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriyebo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalka Jabuuti uu awaal weyn u galay Soomaaliya in cagaheeda ay ku istaagtana ay ku bixiyeen waqti badan. Waxa ay soo dhaweeyeen wafdiga: Madana wasiir, adiga iyo wafdiga hogaaminayda isku soo dhawaada magaalada Muqdisho, siduu wasiirku sheegaba waa dal aan jecelnahay ka timaadeen, dal laynka jecel yahay oo dalkiinnii oo kale ahna waa timaadeen. Shacabka Soomaaliyeed waa idin sugayaan oo madaxdoodii ay hogaaminayaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiirad Khadiijo oo abaabulkan xooggiisa lahaad, wasiirkii maaragta dhigaad ahaa wasiir Mukhtaar Rowowna waa joogaa oo si weyn loogu sacbiyey markii la sheegay soo dhawaada. Maalmo qurux badan aan insha allahu wada qaadan doona hadduu ilaahay yiraahdo gobolka Banaadir iyo dadka degan magaaladan iyo xukuumaddii iyo xildhibaanadii dhammaan waa inii taagan yihiin hadduu ilaahay yiraahdo. Dal laynka jecel yahay timaadeen, xaqiiqatan abaal badanna idii haya dadka Soomaaliyeed. Walaalahayn reer Jabuuti oo u yimid bandhigga taariikhiga ah ee filimka dib u curashada qaranimada Soomaaliyeed ee Carta oo lagu soo bandhigi doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadda dalka, magaalada Muqdisho, waa laydin taagan yahay. Inkasta in teenaas hadda qolka ku jirta inta bannaanka taagan caruur iyo ciroolaba caradiinnii ku soo dhawaada Jaalkayow, shalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa calool nibriye kasoo celiyey halgankaas dheeraa taariikhda oo u dhabar adeegay 13 shir kadib. Maanta halkeen joogna waa tan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka u jiro. Wafdiga qiimaha badan leh ee walaalaheena ah ee saakay noo soo safray, gurigooda ka soo safray, gurigooda u soo safray, meel laga jecel yahay ka soo safray, meel laga jecel yahayna yimid, waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigiina labaad ku soo dhawaada,
أربط كيني لبات كسر دوادا ولا ليه نوع إذا جعل كسر دوادا ودن كيني كسر دوادا إن شاء الله تعالى أدب لوجو فرح سين يهاي دت كان هذا جوجو ما أنت عنو جيدو لأن كيغر دت كخصو عدو ويلي اللي قبل دبا شلي نوي جوجو إن قلب كي قدر الله إنه قاد يرضى باقتي ما أنت نوان مذو سجيني أدب ليدين سجاي ليدون كفرح سين يهاي intan waa in yaro dawladda kamid oo hor dhac ah shacabkii oo dhan baydi sugay shacabkii oo dhan baydi sugayo soo dhawaada wasiirka diinta ee qaafta dalka Djibouti Muumin Xasan Barre ayaa umahad oliyay madaxdii shacabkii soo dhaweeyay waxa uu sheegay in dalkooda labaad ay yimaadeen isagoo tilmaamay in wax weyn ay kaga dhigan tahay dawladda Djibouti munaasabada soo bandhigida filimka taariikhda dib u urashada qaranimada Soomaaliya ee sanadkii 2000 artay Djibouti lagu soo dhisay waxaan ka soo celinayaa mahadnaq ballaran soo dhawaynta mugaweyn ee ka turjumaya walaalnimada isirka iyo wax isku ahaanshaha naga dhaxeeyay hadaan ahay reer Djibouti iyo Soomaaliya waxaan soo gaarnay dhukayagii aradeedii xamar cadde baan nimiday taariikhda qotada dheer ee ka dhaxaysa labada dal ee walaalaha gaar ahaan arta iyo wixii ka dambeeyay oo dawladda Soomaaliya dib u soo noolaatay oo maanta aad u dalbadeysaan inagu aan dalbateen in naga qayb galaan wufdi reer Djibouti madaxweynuhuna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli runtii uu soo igmaday wufdigani si ay uga qayb galaan waa wax taariikhda kulli uu ku wali doonaa Ismaaciil Cumar Geelli markii uu madaxda qabtay sanadkii 1999 markii laga soo bilaabo ilaa inta ay suurta galeysay wixii uu dowr ka soo geystay oo runtii waajib ahaa walaalnimo oo wax taariikhda ku qoran runtii murihiisina maanta la arkay Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho diyaarado la sheegay in laga leeyahay dalka Kenya ayaa xalay duqeyn u geystay qoys degan degmada Ceelcada ee gobolka Gedo qoyskani oo ka koobnaa 5 qof hooyo iyo 4 caruur ah ayaa waxa geeriyootay gabar halka 3 wiil iyo hooyadoodna ay haatan ku sugan yihiin isbitaalka Shifa ee degmada Balad Xaawo wiil kamid ah caruurta ayaa waxa uu wajahayaa xaalad adag ayadoo la sheegay in isbitaalka Balad Xaawo aan waxba looga qaban karin wasaaradda caafimaadka iyo dawladda ayaa loogu baaqay in gargaar caafimaad ay u fidiso qoyskani oo haatan xaalad adag wajahaya diyaaradaha wajooda kale leeyihiin mar shabaabna mar raadsanayaan waxay raadsanayaan caruurta iyo geel iyo ariga wayna baabiyeen raashinka oo karsan waynay dabka shidan waynay وان باباني دولتنا ضد امها